الرحيم marka hore halkan waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan maanta halkan isugu nimid in aanu madmadowga ka saarno ama aan clarification ama aan cadayno halka mowqifkaygii garabkii Jamaal Ali Xuseen oo hogaaminayay xisbiga UCD horta waa ogeydeenoo wixii nagu dhacay Soomaaliland oo waa ka wada warhaysay oo taariikhdeeda ku noqon mayno guddi 5 qof ah ayaan saaray oo anagu magacaabay guddida 5 qof ah waxa aan nidhi waxaad kulan la soo qaadataan wad xog nooga soo ururisay in aad ka la shirtaan labada xisbi qaran xisbiga wadani iyo xisbiga kulmiye maadaama xisbigii UCD laga burburay waxaan go'aansanay in dadkaygii aanay hareeraha iska taagnaan ee ay eegaan meesha ay danta ugu jirto danta qarankana ay ku jirto kadib markii 5 qof anagu aan magacaabay waxaan ka filayay 5 qof iyagoo inay ii yimaadaan oo mowqif midaysan ay igu yimaadaan anigu 5 qof waxaan u sheegay in anigu Jamaal Ali Xuseen aanan anigu shakhsi ahaan xisbina ku biiri doonin laakiin iyagu ay ka soo tashadaan maxay ahaydey oo ay mowqif midaysan noola yimaadaan kadibna nusdambeedka xisbiga dibadii gudaba xildhibaanada xisbiga iyo dadkii xisbiga soo saaray aan dib ugu la noqono oo marka halkay dadku u badan yihiin marka aan raacno sidaas ay ahayd mandate la siiyay waxa dhacday guddidii 5 qof way kala jabeen oo kala fikrad bay noqdeen oo 5 qof deeymka labaaba halkan hareeraha iga fadhiya ee aan magacaabay ee horeeto 3 kamid ah guddidii iyo xubno kale oo mas'uuliyiin xisbiga ah ayaa shalay tolo warbaahinta la hadlay waxaanay u sheegeen in garabkii Jamaal Ali Xuseen uu ku biiray xisbiga wadani horta taasi xalaal wax ka jira ma jiraan sababtoo ah xisbiga garabka Jamaal Ali Xuseen gaara hogaaminayay anigina magaalada jooga waxaan la tashan oo la igula soo noqon oo procedure-keedii aan lahayn oo guddidii aanay u dhamayn 5 qof xataa aanay u dhamayn in shakhsiyaadinta meel istaagaan ay yiraahdaan garabkii baa go'aan ka qaatay waxa weeye mid aan wanaagsan weeyaan laakiin guddidaas 3 qof ah iyo mas'uuliyiintii kale waa ragii iyo dadkii ila soo dhintay ee ila soo shaqeeyay ee in badan ila soo halgay abaal iyo wanaag fara badan ayaan u hayaa haday iyagu go'aansadeen shakhsiyaadkaasi inay ku biiraan xisbiga wadan ducaan ugu darno wax Allah liyo dhibaato saaxiibtinimadayadii wanaageeyay abaalkiina waa mid aan u hayo oo joogta laakiin go'aankii garabka Jamaal Ali Xuseen iyo halkii ku biiri doonaan waxay noqonaysaa maadaama ay guddidii ku kala jabtay in guddidii markaan mandate-keeda u dhamaaday oo go'aan midaysan ay keeni waayeen dibna anigu igu soo noqday maanta waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliland taageerayaasha xisbiga taageerayaashina la soo halgamay dadkii garab taagnaa mar walba in maanta laga bilaabo ay gacmahayga ku jirto aniguna aan taladayda dib ugu noqon doono guddidan oo la shaqeynaysa ragii dadkii la soo halgamay xildhibaanada xisbiga ka soo baxay codkooda ku soo saaray kuwii soo baxay iyo kuwii dhisayba iyo kuwii aan nasiibku siinba dibadda dadkii joogay qorba jooga ahaa ee nala shaqeynaya laamaha dibadda mas'uuliyiinta ka ahaa dadkii oo midaysan dib baan ugu noqonayaa waana ka fikirayaa ayaamaha soo socda anigoo qudhayda laftarkeyga markii horeeto go'aan ku qaatay inaan siyaasadda dhinac uga yar leexdo oo aan xisbina ku biirin laakiin dadku meel ku biiraan ayaamihii ugu dambeeyay waxa ay taageerayaasheeda iyo dadkeedu igu dhiirigelinayeen igu cabirayeen in aan taa aan sameeyay laftarkeygu
aan cid culays ka saaro oo aan anigu qudhayda shakhsi aan ka badhayno marka aniga iyo intii iraacsan iyo intii xisbiga garabkayguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan ayaamaha soo socda wiiga soo socda horaantiisa inaan ku dhawaaqi doono meeshii aan cududayda ku gelin waxaan ku wareejinayaa xuseen xasan badmaax oo ahaa aasaasayaashii xisbiga ucud raggii garabkii guddidii shantii qof aan saarayna ka mid ahaa ayaa isna kelmadiisa ku darsan doona waxaad i weydiinaysaa su-aashan kasii hadli doono horta xamsow anigu aqoonyahan baan ahay maan odhan waan ahay waan sheegtay maan odhan dee waan ahay oo ummadda la ilaahay waa ii ogsoon tahay siyaasaddana dee haddii aan xataa muuse biixi iyo dadkan kale aan eego dee adeer wax dhibaataya kuma jiraan gaboosaba waa kii ku biiray isagoo la col ahaa ciro waa kii ku biiray dee horta okaadi ninka la yidhaahdo saleebaan gaalmo waa kii ku biiray siilaayo marka horta waxaad weydiinaysaa dee adeer horta dee maaha gaalo maaha nimankaasi siyaasaddana weligeed way jiri jirtay dad col ahaayoo marka dambe isku biira siyaasaddana way odhan jirtay weligeed baa tii la odhan jiray siyaasaddu saaxiib joogta ma laha dan joogtaaba le somaliland baan ku bartay taa laakiin waxaan kuu sheegayaa go-aanka iyaga annaga weli gadaal ma ka soo jeegna saaxiibadaydana way naga degdegeen maanaan kala fogeyn qudhooda maanaan kala fogeyn ee way naga degdegeen marka taasi micnaheedu ma aha ama iyagaanaanu ka daba tegaynaa ama kulmiyaan tegaynaa dee meeshaan doonanu tegaynaa soomaad fahmin haddaan doono dhexdhexaad baan iska joogaynaa ha odhanayno markiiba conclusion ha gaadhin ma qoladaasun baa kuu bannaan optionskaasoo dhanna waa qaar noo bannaan weeyaan laakiin waxaanu jeclayn saaxiibaday inay go-aankii aanu dhibnay inuu dib noo soo noqdaan annagoo midaysan oo isu caloolfayo oo caadiyada in si fiican maartay go-aanka soo horta ikaada dhamaystiray waxaa kaloo aan kuu sheegaya haddii xataa ay dhacdo inaan dee aan ku kala leexano dadku fikirka way ku kala leexdaan qaar baa halkaa tegi karaya waa loo ducaynaya iminka waa naga u ducaynay soo maad fahmin annagana waanaa kuu sheegay saddexdaa wadaan noo bannaan inaan saaxiibaday ka daba tagno kow oo option noo bannaan laba inaan iska joogno oo aanan meelna tegin saddex saan kuu sheegay dee inaan kulmiye qudhiisa tagno waa aniga kuu sheegay dee kulmiyeba rag noocaasoo kale oo ka horreeyeyna dee way galeen saleebaan iyo dee gaboose oo dee siyaasiyiin waaweyn oo rogcadaayan ah dee laftirkooda wixii ay sameeyeen haddaan sameeyo dee adeer qalad maan jira wasalaamu calaykum waraxmatullah